Assalamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV ku leeyahay magaalada Boosaaso qodobada xilitaanta nabadeed ku daawad doontaan waxa kamid ah Madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya xariga ka jiray xarun cusub oo ay ganacsatada Soomaaliyeed badeecadahooda ka qaadan doonaan Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Djibouti Mudane Ismaaciil Umar Geelle oo maamulka Puntland ku wareejiyay taageer oo lagu ilaalin doono dekedda Boosaaso. Wasaaradda Amniga Dawladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay hawlgallo ay ku fashiliyeen qaraaxyo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo shacabiga Soomaaliyeed. Wareega labaad ka diiska tartanka warbaahinta SBC oo meel gabagaba ah maraya. Daawadayaal kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka TV ga SBC. Kulli waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awood leh raalli ka noqdo. Hase yeeshee qadar daqiiqada adeega ganacsiga.